saddex. Muqdisho mar kale waxaa laga hirgeliyay mid ka mid ah goobaha quruxda badan ee dharka lagu iibiyo. Halkan caawa aan ku sugannahay waa Kainan Collection Style. Waa dukaan loo reebay dharka noocyadiisa kala duwan, haddii ay noqon lahayd suudadka, saraawiisha, funaanado, shaatiyaal iyo sidoo kale kobo kala duwan oo kala kambani ah. Waxay halkan midaynaysaa dhammaanba labiskaagii hadday suuragal tahay inaad ku wareeri jirtay in goobo kala duwan aad ka keento. Xaragjarka waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyaro iyo dad magac ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xaragjarka carwada cusub ee Kainan Collection, lagana daahfuray magaalada Muqdisho, khaasatan kilometer 4 hotel Saxafi kasoo horjeedka CID-da. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kusoo dhawaada carwada, haddii aad rabtid labis qurxoon sida suudka, saraawiisha, kabaha iyo waxyaabaha lamidka dhanka caraftana kama marna, soo dhawaada idin leeyahay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maanta waxaan daahfurnay carwada Kainan. Waa carwo aad ka heli kartaan wax waliba oo aad ugu baahan tahay carwo. Hadda halkaan timaado uma baahanaysid inaad wax kale raadsato ama meel kale aado. Waxaa diyaar kuugu ah kabihii, saraawiishii, shaararkii, xitaa qaybta carfinta ee cosmeticska ahayd. Carwada waxa ay ku taalaa nambar 4, gaar ahaan hotel Saxafi waxaan ka soo horjeedaa CID-da. Waxay si gaar ah carwadan u dabooli doontaa baahiyaha haystay dhalinyarada qaybahooda kala duwan, haddii aad lahayd kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa sidoo kale shaqeeya, intaba habeen iyo maalin ayay idin furan tahay. Waxaan idinku soo dhaweyn doono shaqaale u tababaran soo dhaweynta, waxaana ka heli doontaan kar dhar quality leh. Waxaan xoogga saari doonaa dhar leh dun jilicsan, qabow, sidoo kale la jaan qaadi kara cimilada. Soo dhawaada. Qaar ka mid a dadka soo qayb galay oo dukaameysanaya ayaa sheegay inay aad ugu qanceen qaabka dukaankan loo qalabeeyey iyo noocyada kala duwan agabka yaalla. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan kasoo qayb galay carwo Kainan Collection oo ka jirta xaflada xarig furis. Waxayna ka heli karaan sida kabaha, surweelada, shaararka. Waxaan caawa ka qayb galay xarig jirka Kainan Collection Style oo laga daahfuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan nambar 4 kasoo horjeedka CID-da. Waxaan leeyahay adeegyada kala duwan, dharkii ha noqoto suudadkii, carafti, oo la afdam waa ka helaysaa. Soo dhawaada gacmo furan. Waxaan aad caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xarig jirka Kainan Collection. Dharka wiilasha oo kale, barfuun carf badan, udgoon badan, kusoo dhawaada waxay ku taalaa nambar 4 kasoo horjeedka CID-da. Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qayb galka caawa xarig jirka Kainan Collection oo ah madan kulminayso dhalinyarada jecel labiska. Waxaan aad iyo aad mahadsanahay inaad soo dhawaatiin. Waxayna ku taalaa nambar 4. Cabdicaziz Riilo, Kobac TV, Muqdisho.